kulankan ay maanta magaalada Garoow ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo gudiga horumarinta caasimada Garoow ayaa diirada lagu saaray qaabkii loo soo xuli lahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garoow. Waxaana kulankan uu ka qabsoomay xarunta hay'adda cilmi-baarista Puntland ee BDRC, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland Simon Nabadoono Culimaudin iyo Mar Sharaf kale. Cabdisalaad Cali, gudoomiyaha gudiga horumarinta caasimada, ayaa ugu horeyn faahfaahin kooban ka bixiyay muhiimadda kulankan. Soo dhaweynaya marka hore waana idiin mahadcelinayaa ka soo qaybgalka iyo ajiibka aad ajiibteen yeeriddii aanu idiin yeeray oo halkan idinku casuunay, taasoo macnaheedu yahay inaynu raayi iska weydaarsanno, ka tashanno konsolka dhismi doona Ilaahay idankiis. Konsolkaas waanu jecel lahay in uu magaalada tan hore u mariyo, qurxiyo, ka duwanaado sidii hore wax loo xuli jiray. Marka la iska wareystay dowlad iyo dadweyne iyo cid kasta oo konsol aqoon u leh, waxaa la isla gartay in sidii hore wax laga bedelo. Oo waynu dadaalay, wax badan baa la qabtay, laakiin wax ka sii fiican baynu rabnaa, wax ka mudan baynu rabnaa. Magaalada tan oo caasimada waxaynu u doonaynaa dad u qalma inay konsol u noqdaan. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland kana soo qayb galay kulankan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la soo xulo xildhibaano leh awood uu ku matali karo bulshadiisa. Soomaalida tiraahda birina waa tii yaroo af leh, hadalna waa tii yaroo nuqli, labeentii dadka weeye halkan. Wixii hor u dhacay oo adduunka hor uga jiray hadda waynu wada ogeyno dib loogu noqon maayo. Gogoshaan maanta waxay tahay iskuulis ama kalaaliso anigu caanaan aqaan, macnaha wax fiican inaynu helno weyanhi ama isin ha ahaado ama nabadoon ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama culimaabidiin ha ahaado, wax wanaagsan in la helaa mihiiba sideeda ama konsol ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Cabdulaahi Xaafshi Qoob Deero, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa kula dardaarmay in ay muhiim tahay in aan loo shaqo tegin golaha deegaanka, hase yeeshee iyada qudheeda laga shaqeeyo. Anay markii noo samaymaysona hadda gola deegaan maanta aan isla iska yeglaarano, isla markaasna biri qayladu ay qayladu weylato, macna inoo samaymayso waxa macna inoo samaynaya gola deegaan oo shan sano oo waqtiga jira, maayar shan sano waqtiga jira, haddii loo baahdo biri misana aan dib u dooran karno markii wanaagiisa iyo sharaftooda la arko, inoo macquulka ahaa waanu garanaynaa. Dadka macquulka ah inaanu si sharaf leh oo wanaagsan oo qurux badan u soo xulanno oo aan meesha ugu dhiibanno ayaa muhiimadda inoo tahay. Golaha deegaanka sagaalka gobol ee Puntland xooggooda golayaal deegaan baa ka soo dhisay. Waxaa laga dhaxlay waxyaabaha ugu badnaa hoggaanka dhaqanka laga dhaxlay waxaa ka mid ah in hoggaanka dhaqanka burburay. Cabdi Fatax Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garoow.